السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن او ونكسن دا وديال كسو دوادا اخبارات كعالم كواد كلا سعوتان ودنك تي في حرونتي سمريكين كا قضا بداد كدا وان دونتان ورقا يغا ايا وحا كميدا بدلان او كدا واقضي ان ديگان دي دا حاتن وحي كدن بيا لغو سو غلي دونو فيزو اي شاگان ان لدونيو ان اي سو عطسدان دوتك ديگان دا سي ايمانيا يوغان دا او ورقا سو سارتي سراكيل isku dishay magaalada Muqdisho oo ka soo jeeda waddankaasi go'aanka culus oo ka soo baxay shir caasimadda Muqdisho ay ku yeesheen laamaha amniga dawladda federaalka Soomaaliya dacwadii loo heystay wariyaha caanka ah ee Cabdi Malik Muuse Uldoon oo dhageysigeeda ay ka bilaabatay magaalada Hargeysa isticmaalka internetka oo dib ugu soo laabtay dalka Ethiopia muddo kadib iyo xilibaan Mahad Salaad oo ka soo horjeestay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan doorashooyinka ka dhacaya deegaanada galmudug sidoo kale waxaan idin soo gudbinaynaa warbixin kale oo ku saabsan qaramada midoobay oo codsatay in cunaqabateen la saaro Maxamed bin Salman oo ah dhaxal sugaha dalka Saudi Arabia ka oo la sheegay inuu ku lug lahaa dilkii loo geystay Jamal Khashoggi warkii Offitson go'aanka aad u culculus ayaa waxa ay ka soo baxeen shir magaalada Muqdisho ay ku yeesheen maamulka gobolka Banaadir iyo waliba laamaha amniga shirka amniga caasimada oo xalay lagu qabtay xarunta taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay amniga guud ee magaalada Muqdisho kulanka ayaa waxaa shir gudoomiyay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Umar Cismaan Injineer Yariiso waxaana ka qayb galay ku xigeenkiisa amniga iyo siyaasada Maxamed Cabdullaahi Tuulax taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Ameriko Israakiil kale intii uu socday shirka waxaa diirada lagu saaray sida loo xoojin karo amaanka iyo howlgalada wili ka socda degmooyinka gobolka Banaadir sidoo kale kulanka oo saacado badan qaatay ayaa la isla gartay inay si wadajir ah u shaqeeyaan laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka iyaga oo kaashanaya shacabka ku nool caasimada Muqdisho gudoomiye Riiso oo madasha ka hadlay ayaa amray in kisha booliska la xoojiyo amaanka caasimada Muqdisho iyadoona uu sheegay in howlgalada ay muhiim tahay inay sii socdaan duqa Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu intaas ku daray inay jiri doonaan isla xisaabtan adag oo ay la yeelan doonaan laamaha amniga shirarka looga hadlayo amniga ayaa muddooyinkii dambe si aad ah loo joogteeyay si looga hortago falalka amniga lidiga ku ah ee ka dhacaya caasimada Muqdisho weli kooxda Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan oo u badan qarxayo iyo dilal qorsheysan waxa ay ka fuliyaan magaalada caasimada ee Muqdisho guud ahaanba Soomaalida ku nool gudaha iyo dibadda dalka waxa ay aad وحضل هيان هادل فجع له او كسو ييري مامولك بدلان كا او كود واقعي ان فيزي لغو سو غلي دونو ديگان ذا بدلان هاتان وحي كدن بيا يدون حارون قابل سن ان فيزي هلا سو عبصدو لغا فري magaalooyin ka mid ah Puntland hukoomada Puntland ayaa ku dhawaaqday inaysan ogolaan doonin in cid dambe ay fiisa la'aan ku soo gasho gudaha Puntland wasiirka xigeenka wasaaradda amniga Puntland Yusuf Maxamed Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta dawladda Puntland ayaa shaaciyay in la qaban doono cid kasta oo fiisa la'aan ku soo gasho gudaha Puntland isla markaana sharciga la tiigsan doono dalkan Puntland waxaa lagu soo gali karaa waa fiiso cid kasta oo tahriib iyo sharci darro ku soo gasha dalka Puntland waa la qabanayaa maxkamad baana la horgeynayaa ayuu yiri wasiirka xigeenka amniga Puntland hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmaya xilli deegaanada Puntland ay ku soo badanayaan tahriibiyaasha ka imaanaya koonfurta Soomaaliya iyo gudaha dalka Ethiopia kuwaas oo qaarkood waxa ay doonayaan inay u sii gudbaan dalalka Carabta sida dalka Yemen iyo Saudi Arabia Puntland ayaa ah dowlad goboleedkii ugu horeeyay ee ku dhawaaqay go'aan ah in deegaanada laga soo galo fiiso isla markaana waxa arintan ay tahay mid si weyn ay wax dalayaan guud ahaanba umada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dalka ku nool qaar ka tirsan shacabka Soomaaliyeed oo baraha bulshada arintan ku qaada dhigaya ayaa waxa ay walaac ku muujiyeen Soomaaliya iyo halka ay ku socoto iyadoona la sheegay in xilligan Soomaaliya aysan u baahneen in deegaano kale duwan looga dhawaaqo in dal ahaan fiiso looga soo codsado Uganda ayaa war ka soo saartay sarkaalkii isku dilay Muqdisho ee ka soo jeeday dalkeeda dawladda Uganda ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixisay sarkaal ka tirsanaa ciidamadeeda oo dhawaan isku dilay magaalada Muqdisho kadib markii uu toogtay askari kale oo ay saaxiib ahaayeen Richard Karemire afayeenka ciidamada difaaca Uganda oo la hadlay shabakada wararka ee Edge ayaa waxa uu sheegay in falkaasi todobaadkan gudihiisa uu ka dhacay xarunta ciidamada Amisom oo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee xalane afayeenka ayaa tilmaamay in sarkaalkaasi isdilay lagu magacaabi jiray Edward Sebegala
sidoo kalena askariga ah uu dhaawacay oo haweeney ah lagu magacaabo Jikia Napifo. Sidoo kale Mr. Karemire ayaa ka tacsiyeeyay ehelada sarkaalkaasi istuugtay, halka uu sheegay inuu caafimaad degdeg ah u rajaynayo haweeneyda sarkaalada iyaduna dhaawaca soo gaaray. Masha ayna afayeenka ciidamada Uganda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dhacdadan, balse waxa uu xusay inuu jiray xiriir u dhexeeyay labadaasi askari kaasi oo xumaaday. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada midowga Afrika ee AMISOM waxa ay ahaayeen kuwa mararka qaar dagaalo ay dhex marayeen, iyadoona ciidamadan intooda badan ay kasoo jeedaan dalka Uganda. Waxaana aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee xiliyadan kusoo aadin karta in ciidamada AMISOM dhexdooda ay mararka qaar istoogtaan. Magaalada Hargeysa waxaa ka bilaabatay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah wariye Oldoon oo bilihii ugu dambeeyey u xirnaa maamulka Soomaaliland. Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka bilowday dhageysiga dacwad loo haysto wariye Cabdimalik Muuse Oldoon. Eedeymaha loo haysto wariye Oldoon ayaa waxaa ka mid ah isagoo baraha bulshada ku faafiyey hadallo aysan jeclaysan mas-uuliyiinta Soomaaliland iyo weliba eedeymo kale oo dacwadahaasi la xiriira. Oldoon ayaa laga soo qabtay magaalada Burco horaantii bishii Febraayo ee sanadkan, waxaana dhageysiga dacwadiisa loo soo wareejiyey magaalada Hargeysa kadib markii uu diiday inuu dhageysto dacwadaha loo haysto wariyaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ee Soomaaliland. Saxafiyiinta iyo weliba xarumaha warbaahinta ee ka jira deegaanada hoostaga Soomaaliland ayaa mar walba waxa ay yihiin kuwa siyaabo kala duwan u tabinaya xariga wariye Oldoon, iyadoona qaar badan oo ka mid ah baaxadda saxaafadda ee ku nool gudaha Soomaaliland ay walaac ka muujiyeen xariga la xiray wariyahaasi caanka ka ah guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Oldoon ayaa dhowr jeer oo hore waxaa xabsiga dhigay Soomaaliland, iyadoona markii dambe xorriyadiisa loo soo celinayay hase ahaatee haatan weli ma cadda in ay Soomaaliland sii dayn doonto iyo in kale. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu si kulul uga jawaabay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriirta doorashooyin la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya sida ay hadalka u dhigtay ay ka dhacaan deegaanada. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa kasoo horjeestay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ay uga hadashay doorashooyinka guud ee galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu yiri sida ku cad qodobka 142 ee dastuurka ku meel gaarka ah, inta laga gaarayo iswaafajinta dastuurka ku meel gaarka ah iyo kan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan maamulada jira waxa ay sii haysan doonaan awooddooda dastuuriga ah. Sidaa daraadeed, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka door toos ah ee mid dadbanba midma kuma laha faragelinta doorashooyinka dowlad goboleedyada. Warsaxaafadeedka xalay saqdii dhexe ka soo baxay ma lahan wax sal sharci ah oo la daliishanayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qoraal ka soo saartay xalay doorashooyin ay sheegtay in bisha soo socota afarteeda ay rajaynayso inay ka dhacaan deegaanada galmudug, waxaana loogu baaqay gabi ahaanba odayaashii waxgaradka inay u diyaar garoobaan marka hore shir dib u heshiisiina oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in loo qabanayo guud ahaanba beelaha kasoo jeeda deegaanada galmudug. Hase ahaatee, sidoo kale xildhibaanada ka hadlay warqadda kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Fiqi Kaasi oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay waxyaabo kala duwan, isla markaana waxa uu ugu baaqay in gabi ahaanba dowladda ay ka digtoonaato in ay tallaabooyin u soo qaado galmudug. Waxa uu sheegay in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay in wasaaradda arrimaha gudaha ay tahay baagamuundo ay ahayn in ay kusoo degdegto deegaanada kala duwan ee galmudug, waxaana uu sheegay in dastuurka uu dhigayo in muddo 3 sano ah ay u harsan tahay guud ahaanba mas-uuliyiinta galmuduga. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka sheegay magaalada Muqdisho, gaar ahaan golaha shacabka, inaan loo dulqaadan karin xildhibaanada ka sii maqnaanaya kalfadhiyada baarlamaanka iyagoo aan fasaxaysan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa xildhibaanadaasi uu ku daray madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka xildhibaannimo si sharfeed ah loo siiyey, isagoo sheegay in guddiga xasaanada ee baarlamaanka Soomaaliya arrintan ay u gudbiyeen ayna doonayaan inay kasoo talabixiyaan xildhibaanada sida amar la'aanta ah isaga maqan ee qaadanaya mushaaraadka. Waxa arrintan ay tahay
mid ku soo aadeysa iyadoo kulamo badan oo ay yeelan lahaayeen golaha shacabka Soomaaliya ay u baaqdeen falal la xiriira iyadoo koorom la'aan ay jirtay taasi oo la sheegay in xilligan aan loo baahneen in xil dibanada ay si iskooda isaga maqnaadaan waxaan ugu baaqay in fadhiyada ugu horeeya ay xil dibanada soo wada haadiraan ugu dambeyntiina qaramada midoobay waxa ay dalbatay in cunqabateen la saaro maxamed bin salmaan hantidiisa waxaana lagu eedeeyay inuu lug ku lahaa dilkii foosha xuma ee loo geystay wariye jamaal kashoqji u qaabilsanaha qaramada midoobay ee dhanka warbixinada qaaska ah Angenis Kalamard ayaa sheegay in dilkii loo geystay Jamaal Kashoqji uu yahay dil ka baxsan sharciga ayna mas'uul ka tahay dawladda Saudi Arabia Angenis Kalamard oo soo saartay warbixinteedii ugu dambeysay oo ku saabsan kiiska Jamaal Kashoqji ayaa sheegtay inuu yahay dilkan mid aan sharci ahayn isla markaana uu xad gudub ku yahay heshiiska Vienna ee xiriirka safaaradaha dunida sidoo kale waxay sheegtay in dawladda Saudiga gashay dambi ka soo horjeeda mabaadiida aasaasiga ah ee u taala qaramada midoobay taas oo ah in la ilaaliyo xurriyadda hadalka iska dhaaf in qofka uu ku mutaysto hadalkiisa in naftiisa la dhaafiyo warbixinta ayaa lagu sheegay in la helay cadeymo macquul ah oo laga dalbaday Saudiga inay soo xaqiijiso waxaana lala wadaagay dhaxal sugaha Saudiga Maxamed bin Salmaan waxaa jira cadeymo loo qaateen oo muujinaya in amirka leh dhaxalka boqortooyada Saudiga Maxamed bin Salmaan iyo mas'uuliyiin kale oo sarsare oo shakhsiyaad ahaan ka soo jeeda dalka Saudi Arabia in ay door weyn ka qaateen dilka saxafigaasi kalamaad ayaa soo jeedisay in Saudiga iyo dilkii Jamaal Kashoqji ay ku mitaysan karaan in cunqabateen la saaro dhaxal sugaa Saudiga iyo hantidiisa gaarka ah ee taala dibadda warbixin ay soo saartay Angenis Kalamaad ayaa waxa ay sheegtay in aan loo dulqaadan karin in dhaxal sugaa Saudiga uu si wato talaabooyinka kala duwan ee awoodiisa uu adeegsanayo warbixinta ayaa dawladda Saudiga waxa ay ku eedeysay inaysan daacad ka ahayn in baaritaan dhab ah lagu sameeyo dilkii Jamaal isla markaana aysan diyaar u ahayn inay saraakiisha Turkiga kala shaqeyso sidii loo gaari lahaa natiijo kama dambeysa warbixinta ayaa lagu sheegay in maxkamadeynta Saudiga ee eedeysanayaasha dilkii Jamaal aan loo marin shuruucya shuruucyada iyo nidaamyada dambiyada iyadoo aysan jirin cid loo soo jeediyay qorsheynta iyo fulinta dilkii Kashoqji waxaana taasi daraadeed ay ku baaqday in gabi ahaanba la xiro hantida dibadda taala ee Maxamed bin Salmaan ma jiro ilaa iminka wax war ah oo kasoo baxay dhinaca dawladda Saudi Arabia agayartana daawanaysa intaasna waxa inooga idil baahinteena warka caalamka waad kala socoteen xarunta waddanka TV America tan inteenu dib ugu kulmi doono warkankan xiga waxaan ka tageynaa sida iyo nabadgelyo